saraadiinta iyo wax garadka wqooyiga galbeedka iyo hawdka magaalada Hargeysa warfidiyeenka la hadlay ayaa waxay dhammaantood taxsi tiraanyala u direen Rabbi naxariistii Jannaha ka waraabiye qoyska qaraabada iyo sidoo kale qaranka uu ka geeriyooday Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxayna dhammaantoodba ka warameen kaalintii muuqatay ee uu ka qaatay jiritaanka nabadaynta qarannimada Soomaaliland waxaana saraadiintan oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa halka waxaan isugu nimaanaa saraadiintan dhowrka ah inuu tacsi u diro qoyskii iyo eheladii waa naxariistee Cabdi Xuseen Yuusuf oo oday weyn oday qiimo leh oday af Soomaaliga waxa ku hadlo dhan odaygii ugu qiimo weynaa ah Soomaaliland-na aabbahee lahaa odaygeegii ahaa kii wuxuu tarayay ahaa kii kala qabanayay ahaa kii dhexdooda gelaya waxaa ayaanu isugu nimid inaanu tacsi u diro eheladii iyo qoyskiisii ilaahay sabiriyay baana ka siiyo nafsan daaiqatul mowt halkan maanta waxaan tacsi diisii u fadhinaan uga gudbinaynaa Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo ku suntanaa haliyey ahaa Soomaalilandna haliyey nabadeed ahaa dadkii qiimaha Soomaaliland ku lahaa ka mid ahaa waxaan leenahay halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkiisii iyo xigtadii iyo Soomaaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba iyo laba xildhibaanadii labada gole ee uu ka midka ahaa intaba halkan tacsi baan uga gudbinaynaa ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo oo ku dhiga ka dhiga ilaahay kuwa ilaahay ku soo dhaweeyo jannooyinkiisa oo ducada ummadda maanta wada muslimiinta ee soo manayd ay u ducaynayso inuu ilaahay u aqbalo intii ka qayb gashay ee aaskiisa soo haleeshay ee daafaha dunida iskaga timidna in ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u geliyo yaan ilaahay weydiinaynaa nin qiimo le buu ahaa kolley aada baa loo tabi doonaa halkii uu baneeyey Xaaji Cabdi ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu inoo soo bedelo cid la mid ah sida odayaashii hore u sheegeen waxaanu iskugu nimi ilaahay u naxariistay Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf inaan u tacsi u fidino isaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba Xaaji Cabdi wuxuu ahaa waa la garanayaa wuxuu ahaa waa la sheegay laakiin anigu gaar ahaan Xaaji Cabdi isku faamili baanu ahayn isku qoys baanu ahayn isku deegaan baanu ahayn ka xaajigu taariikhdiisu waxay ahayd wax cajiib ah balaayo kasta oo dhacda fidmo kasta oo la gala xaajigu gees buu ku ahaa ilaahay intuu abuuruu gaashaan qaaday wuxuu ahaa nin isagu nabadda uun u taagan oo aan wax kale ku shaqo lahayn inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun nidhaa oon xagga ilaahay u noqonno oo inuu ilaahay naftayna geliyo ina abuuray isagu leeyihu markuu doonana qaadayo aynu xaqiiqsanaano Xaaji Cabdi Kariim Xuseen wuxuu ahaa inta halkan fadhiday igu horreysayna waa sheegeen t v af Soomaali kun la hadla iyo idaacad af Soomaali ku hadashoon ka waraminna ma jirin tilmaan wuxuu ahaana intaasay noogu filan isagoon madaxweyne ahayn oon guddoomiye gola ahayn oo guddoomiye xisbi aan ahayn qaadaa dhigga magiciisa iyo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa meel walba oo af Soomaali lagaga hadlaba lagu qaadaa dhigayo ayaa caddaynaysaa halkuu Soomaali ka joogay iskii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu lafdhabarta u ahaa waxaan leeyahay iimaan saadiqa iyo samir buuxa ilaahay ay naga siiyo waxa qof kasta oo reer Soomaaliland ah ama odaya ama xilsaaran yahay waxa u mudan in lagu daydo waddadii uu xaajigu inoo jeexay
والله إسكودايو ما هو ذكيني كرنا الله إسكودايو من الله كرامي يبغها نعجب وضمبوها إن إنه إسكودايو إن إنه دجالو إن إنه فجأة ناسي بالفعل الذي يسميه فجأة نوضي عشي بل إنه إنه إسكودايو إنه نقولنا سلاحين ضد كيسكوسو تشيدة ضد كوناجا كشقية إن إنه توتي نوتي حي إن إسكودايو نجنا إلهي نقبلية وقويجا هرجيسة قلبيت كهرجيسة and إيوه هود كهرجيسة وحنا إنه هل كان تعسي تيران له ودرنا أذكي سومالي لان إيه سومالي بك جيريو ذي قيس كيسي إيه قرن كسومالي لان وسيركار كأوجا جيريو ذي لبدي قوله يد مان عروف تسيبه وحن هل كان هو ذا وجمرنا تعسي هرجيسه